حسبي محافظك كل مية يا قلب دميسترون حق عيارة كوريجي وسارد عيارة سومالي لان قلب كنو قطل قلي بيش الربضان اياك كوبان بقرية اللحدن دريس ويكوح دي بيهلي دون تستيد يتوبن لبيس ونقونا يسين لبكون ستيد بقرية ستيتن عيارتي الكاسكو يلي دونان دريس دميسترون قلب كني ايا دين عكالي سوكو شري كوبادو لو قطل قلي كوحا اكال دوان بلادو يا كوباب انت اي مناسبة دا سعوتي وحالك تشيدي هذا لك الدوان وغورنتينا وحالك اسكا هلي حبنا حسبي كل مية وقابل سندنا عيارها هي مسؤولين كالدوان وحانة المامين وحانو قلب عيارات كورة جينينا دمان قبلة السومان لان او اي اوغوه الرئيسو قبل كمرودي جاح وحانو قلت لك اللي اسلي حقالك دلين يرادا حسب الحاكم كل مية وحاو قرشيي سينو كاقيب قاتل يريقلين تباهد دلين يرادا عيارها بيش الربضان قرومودا ايو ريقيدا لقو قبطة دلك اوردن حسب الحاكم ككل مية وحاو قرشيي سينو كاقيب قاتل يريقلين تباهد دلين يرادا عيارها بيش الربضان قرومودا ايو ريقيدا لقو قبطة دلك اوردن انا انا نقول لكو تاقول انا نقعنك سينو قلب كي سبورتك ابال مرنها بحين لها يعني بلدو دي هدايت هاي ديريسي ده كوبدها كوابك انت بين انا نقول لكو انا نقعو انا بانو اسو قرشيني arinkan ay soo qaban qaabiyeen ama ay ka soo shaqeeyeen garabka dhalinyarada heer qaran aad iyo aad ugu mahadsanayn marka waxaan leeyahay dhamaan dhalinyarada ciyaaraysa ee degmooyinka iyo gobolada ku ciyaaraysa garoomada ku ciyaaraysa qaabka wax laga bedelo midna ha ilaabina bishu waa bil raxmadeed waa bishii maqfurada waa bishii dambidhaafka waa bil rabadaan maaha markii ugu horreysay ee kulmiya dhalinyarada wuxuu guddoonsiiyo had iyo jeer mar walba wuu guddoonsiiyaa mar iyo 3-2 toona maaha garoomada Soomaaliland iyo kuwa Hargeysa mid walba wuu guddoonsiiyaa garoomada dalka oo dhan ciyaara ka socda marka inuu xisbigu runtii soo bandhigo oo qaybiyo diriiska iyo kubadii ay ku ciyaarlaan dhariyatu waa arrin aad iyo aad runtii muhiim ah waana soo dhaweynaa runtii dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland hadalladoodina waxa ka mid ah kan xisbiga kulmiyeedu ku wareejiyo maantana ugu dambeyn mayso ugumanay horeynin horena waanu idinku ku wareejinay dhalinyarada gobolada oo dhan maantana gobolada oo dhan gobolka Maroodi Jeex oo kaliya ma aha gobolada oo dhan waanu tagaynaa waanu ku wareejinaynaa gobol gobol baanu ugu wareejin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waxaan idin ana mar labaad ku celinaya ciyaarihiina ciyaaraysan bisha Rabadaan ha ka duwanaadaan bila kale mar walba dhalinyarada Soomaaliland shacabka reer Soomaaliland oo dhan dhalinyarada kubada ciyaarta iyo kuwa waxbartaba Finland kuma wanaagsana dalkeenu uma wanaagsana dhalinyaradeenu uma wanaagsana dad walaalaba tihiin isku wadana isku af ah inaa ciyaar wanaagsan wada ciyaartaan bisha Rabadaana way ka sii xag jirtaa ciyaar qurux badan muujisaan intaasaa la idinka baahan yahay xisbigana taageertaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane Cabdirisaaq Waabari Roble ayaa xisbiga kulmiye ku bogaadiyay qorshaha uu da'yarta ku xisbiga kulmiye wuxuu noqday xisbigii u fikiray dadaalay wuxuu noo soo sheegay imika baahe hore ayuu noogu soo sheegay inuu agabka ciyaaraha dhalinyarta ee gobolada oo dhan inuu gaarsiin doono bisha barakeysan ee Ramadaan waa ku mahadsan yahay waa xisbigeenii waa xisbigii qarankan waa xisbigii dalkan ka soo taliyay waa xisbiga horumarka maanta aynu arkayno ee dalkan gaarsiiyay runtii inta ka hadhayna xisbiga gaarsiin doono weeyaan waxaan aaminsanahay Muuse inuu yahay murashaxa koowaad ka ugu habboon ee maanta loo baahan yahay in codkeena siino haddii aynu dooranayno muwaadin Soomaaliland ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah waa Muuse Biixe waa inuu dooranaa aan qurba tagin weeyaan waa ninka dalkiisa u halgamaya maantana wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo hadafkeenii iyo ujeeddadeena ugu weyn oo ah inaynu ictiraaf caalamka ka helno waana ninka gaarsiin doona haddii la yidhaahdo ragga kale oo dhan waa loo yar sanqadaa nimanka kale oo dhan meelo dhaadheer baa looga yar sanqanaya Muuse laakiin looma sanqanayo Muuse waa la quusanayaa Muuse waxaa lagu quusanayaa cid kasta oo Soomaaliland yacni danaynayso way idin soo raaci lahayd
موسى مركي نعود كين نسينه ويكقو سنيان والموسى اعتراف قال لسيا اللورنية مركا وين انه يساق الدورنا ادبانا نقوم حدق اياه اقبك حزبك كل مية وكينه اعزابتك هلي وحليها هاي وزارة دن ووزارة دي قرنك اوعيك مند عيارها هدي وحبحين ايسان ودن ليرت دي ريقلين ايسان وزارة دا صوم مرية نلا صوحي دي اسمان احمد اسمان ستار تيفي هرقيسا.